maalada markay meelaha yimaadaan inta badan way hadlaan ama dawladda ka hadlaan ama isbeddelka siyaasadda ee rabay ka hadlaan sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkan waagi aad adigu uga joojisay cabsi badan ay qabaan ma sidii loo xiray horta mise xurriyadda qolki waa jira waa hadli kara ma horta ninkii rabay inuu mucaarado dawladda Kenya xukuma mucaarada wadanka asoo wajigo ninkii rabay inuu mucaarado dawladda Soomaaliya shirka jaraa'idka xukun munaasab ku yahay in lagu qabto xamar ama lagu qabto garowe ama lagu qabto kismaaya ama lagu qabto beledweyn ama hargeysa ninka aada mucaaradii lama rabo inaad ka soo mucaarado waddan kale marka annaka midda aan diideyn waxa way maadaama dowladda madaxweyne farmaajo iyo dowladda Kenya ay xiriir weyn ka dhexeyo inay Kenya noqonin meeshii dowladda madaxweyne farmaajo looga soo duulayay lagu mucaaradayay qofka shaqsiga oo mucaaradka xildhibaaneed way iman karaan laakiin shir waasac ah oo shacabka dadweynaha la isku yeeray oo laleeyahay xisbiga looga ololeyni ani farmaajo kelima waqtigii madaxweyne xasan sheekhna ma jirin haddana damana ma dhacayso laakiin dadka way iska khaween karaan meelaha lagu cabo meelaha hotelada shirii way samaysan karaan laakiin shir baa lagu qabanayaa saacad sports club waxaa lagu mucaaradayaa dowlad ka dhisan waddan kale oo afrikada geeska afrika ka mid ah annaka dowladda soomaaliya waxaan xiriir ku leenahay ururka IGAD waxaan xiriir ku leenahay African Union waxaa naga dhexeeyaa diblomaasi marka maanta ani xisbiga Jubilee ayaan madax u yahay haddaan rabo inaan xisbiga Jubilee mucaarado ama u ololeeyo shirka waxaan u qabanayaa magaalada Nairobi iyo magaalada Garissa laga soo doortay laakiin intaan kacoo shir shacabka kuma qabanayo Kismaayo ama Xamar oo loogu talagalay inuu mucaarado xisbiga Jubilee dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso hadda dowladda Maraykanka ma ogolaanayso inaan shir ku qabto waddankeeda oo lagu mucaaradayo dowladda Kenya marka waxaan leenahay dowladdana fursaha la siiyo dowladdana ha ogolaato in la mucaaradi karo madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa waa inay diyaar u noqdaan in jiritaanka mucaaradka waddanka Soomaaliya social media lagu cayn karaa annagaan lagu cayaa social media ayaa lagu mucaaradi karaa raadiyasha ayaa lagu mucaaradi karaa iyo telefishinka shacabka waa in la sii xor marka madaxweyne farmaajo iyo prime minister Khayre waa inay ogolaadaan in la dacaydeyn karo oo khaladyaha dowladdooda la sheegi karo marka hadduu maanta hebel uu dowladda dacaydeeyo oo dowladda uu ka sheega meesha ay ka xun tahay berri in la weeraro waa laga fiican yahay marka Soomaaliyana ugu dambeyn waa in lagu dhiso nidaam xisbiyada waa in loo ogolaado inay soo kacaan oo lagu tartamo xisbiyada xisbiyadana ay yeeshaan manifestor oo xisbiyada ay noqdaan meel qolooyinka kudi isku imaan karaan oo xisbiyada lagu dhisin qabiil oo xisbiyada lagu dhisin gobol xisbiyada waa in lagu dhiso wadani oo ay 10 xisbi ay noqdaan annaga markaa diyaar u ah in hadda Soomaali tagno oo xisbiyada xisbiga Jubilee iyo xisbiyada kale ay heshiis galaan oo tababar aan siino oo dastuurka anaga suuya aan tusno xisbihan marka madaxweyne farmaajo waa inuu ogolaado inay dadka iyo shacabka uu hoggaaminayo inay xorriyadooda la siiyo oo ay dowladda ay mucaaradi karaan dowlad maamulada dowlad goboleedkana waa in ayagana ay ogolaadaan inay goboladooda ay dowladda ay qashqayn karto inuu xiriir ka dhexeyn karo in la mucaaradi karo ducaale markaad fiiriso Soomaaliya 20-kii sano u dambeeyay sidii dowladdii militarigeed u dhacdayba dowlado badanaa soo maray Cabdiqaasina yimid Cabdullaahi Yuusuf yimid Sheekh Shariif imaaday Xasan Sheekh hadda dowladda farmaajo jirto dowlad kasta inta badan waxay ku dhamaataa 4 sano oo laga yaabo waxay qaban lahaydba buuq kale inuu ku furan yahay 20-kaas sano Kenya way koraysay maxaad isleedahay dowladda Kenya waxaasa Soomaaliya ay kaga dayan kartaa oo dhanka siyaasadda ah
Somalia waxa looga dayn karo malo haye ah wax hal shay oo Somalia looga dayn karo siyaasiga Somalia mo siyaasiga Somalia dibka ugu weyn waxa weey wuxuu ku dhisan yahay qabiil xilibaaninta waxa soo doortan odayaal marka baarlamaanka Somalia haddii uu weydiiso waa baarlamaanka kali adduunka noociisa kali ka jiro baarlamaanka hadda aniga maxaan madax u yahay 349 xilibaan baarlamaanka waxaa ku jira dad loo u soo codeeyeen dad gaaraan taqriiban 150,000 madaxweynaha waddankan waxa uu codeeyay taqriiban ilaa iyo 9 milyan oo dad ani waxaan ii codeeyeen 24,000 oo cod yay codeeyeen marka qofka markuu shacab uu soo doorto oo uu ogyahay doorashada dambe inuu shacab ku laabanayo oo weliba lagu xisaabtamaayo maxaad qabatay arrimaha biyaha caafimaadka tacliinta nabadgelyada diinta oo midnimada maxaad qabatay qofka markaa shacabku u shaqaynaya laakiin awalan xildhibaanka Soomaaliya sidaan maqlay warka aan ku maqlay waxaa lalaaluushayaa odayaal dhaqameedka odayaal dhaqameedka jeebka loo buuxinayaa way ku soo magacaabayn xildhibaan aan noqon markaad xildhibaan noqoto haddana kan rabo inuu noqdo madaxweyne asagana jeebka ayuu ku buuxin jeebka ayuu ku buuxin bas ninkii jeebkiisa buuxay weeyahay ayaa madaxweyne noqonaya marka haddana eggii dowlad la dhiso haddana madaxweynaha wuxuu dooranayaa sidaan maqlay wasiirada dadkii asagana qasnada uu doorashadiisa qayb ka qaateen ayuu wasiirada ka dhigaya iyo ra-iisul wasaare wala waxaan wadanka dhegaysanayaan xoogaa uma gafaayay system ka jira Soomaaliya lakiin system saan maqlo waani haddana baarlamaanka markuu la sameeyo baarlamaan wuxuu yahay markuu xoogaa gaajoodabo motion la ordayo oo dhahaya maanta waan gaajoonne inteen aadna maanta waan gaajoonne yaan ku duulna marka meesha ku dadaad fiirisa waxa weeye nidaamka xun Soomaaliya waa inay si degdeg ah xildhibaaninta ay ku soo galaan baarlamaanka xisbiya hadda maanta haday jiraan 3 xisbi oo 2 mucaarad ay yihiin Nairobi ay iman lahaayeen shir bay nala qaadan lahaayeen Kenya bay la hadli lahaayeen hadda laakiin baarlamaankaasi hadda waa baarlamaan 4.5 aan maqlaani qabiil ku soo dhisay marka nidaam noocaasna baarlamaankan uu gelgelani dowladdana way gelgelan waxaa weeye dowlad iyo baarlamaan lagu dhisay ma aragtay 4.5 intay oo qabiil ka dambeeya haddana ninka raba inuu xildhibaan noqdo aniga xataa waxaan aaminsanay haddaan lacag qaato oo aan la taga reerka aan kasoo joogo meel uu ka dego Soomaaliya kolo waxba ka jira umaleynaa ma garanayani anada Soomaaliya ma garanay inuu dad iga jiro laakiin haddaan tago oo odayaal aan u tago odayaal dhaqameed aan wax siiyo ani xataa xildhibaan Soomaaliya waa ka noqon karaa speaker waa ka noqon karaa marka waa in Soomaaliya xisbiya lagu celiyo waa in Soomaaliya dadka ay soo doortaan degmo lagu soo doorto waa in Soomaaliya waxa loo yaqaano parliamentary democracy lagu soo rido midda labaadna Soomaaliya waa inay laba shay kala bixiso waa inay ama ogolaato systemka baarlamaaniga oo hadda ka jiro waddanka Ethiopia ka jira Ingiriiska oo baarlamaaniga uu soo dooran ra-iisul wasaaraha uu noqon doono ninka waddanka xukumo head of state and government oo asaga ugu tiro badan xildhibaaninta la soo doortay ama Soomaaliya waa inay systemka presidential ama madaxweynenimada oo hadda ka jira waddanka Kenya iyo Mareykanka iyo Faransiiska ay gasho oo awoodda meel la siiyo awoodda hadda Kenya wax iskale madaxweyne baarlamaanka waa xor maxkamadana waa xor sida Mareykanka nidaamka ka jira Ethiopiana waxa weeye nidaam baarlamaani ra-iisul wasaaraha ay qofka noqonaya waa qofka ugu xildhibaan badan xisbigiisa markii doorashada ay dhacdo laakiin marka waa la kala ogaaday laakiin Soomaaliya waxa waa qasa jiraa waxa weeye systemki baarlamaaniga systemki madaxweynaha isbisan
marka رئيس الوزراء حق بدن بوليه هاي أود بدن بوليه هاي ماذا حيانا أود بدن بوليه هاي برلمان كان أود بدن بوليه هاي مركا أولها فرح بدن أسكود مركا أسكود عن مركا وحي كريت جينا يا محسمينا ين دولة ما أرتب مركا حسيلونين ووقتك ساقس كجرو قسم قس كسوماليا ما ربنا قس كسوماليا وقسم بلا ما نسيت حلا بند الله صدر تي قس كسوماليا وقسم بلا ما نسيت مدح حيانا الله صدر تي مرك حتى نبكن أي دولة لها خليج كنا وحويه مرك الدور شده ملحوينها دولة لها خليج وحليم أنا بورسوين بورسوين لبعتن مليون صدنا مليون دولار يكون بحنين يكون بحنين حل ما ننتهي بسنين مرك نن ملحوينه أو ودي سوء يبصدي أو شعب ككهلين مرك شعب ما شقينا أنا هدي ما أنت حفيز كأنا فديه أنا قصو قرينا أنا دت سوء يبصدي مرك حتى وحكي شقينا سيد العتي لا قصو عشان لها سيد العتي لا قصو عشان لها مرك حلبان كم قصو قال ما جو قصو يبصدي أما أضي أما أضي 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 با يا قصو قصو جنبي ملحوينها أما قدر أما سعودية أما ودمنا كري العيلة سوق هذه ودمنا الجيران كإنفلس كذا يقصوا قري مركا وحاجة وحاسة كينا يا دولة إني إني دجن إني دولة وقتك ساعة إمارة خلاص وجرت واقرت إن أقدم بنتي إن هذا برد على وهجاميها أغلبية دا ودن ككينيا إن وحتى قف كيس دحات دل كان خريج واحد حد وصل لعبتي إن ما هرت أذى لو كنت دورت هذا المرة جنبه ورجع ليه هو ليه هاي سامالي بدنا جوك تكو and ملقي كرا ودن كان and سامالي ده نفتر كده مركل لا فيري حوجة كلاه أما شعوب تدقني كتر تميسة إني أركان سامالي إني حوجة شو إلى عندك كرا أنت أنا وحال لو كنت دورت سؤال جد ولو حال لو يدين لها شعب ك دق ماذا جارسة أو سد حجر أو من شن سنة دبقي صدرت سؤال جد سيتو أي خوف عن لي سو ماذا حكومة ماذا رئيس نوكتو نين إسفال شو رئيس نوكتي نين إسفال يا كلامي لكن شعب كدارس في عوسو دورتان ودوين كأن كده اسم مقالة ده كورونتا ده أن هرمري مقالة ده سكولا ده أن هرمري مقالة ده قبل كوكوي بري بقول كي أردي أو وفي عن نتيجة الامتحان ده ودنك سيدتن إيشن بقولكي سدّيت الأشياء وحكيم عن الدقمة اللي قصده دورت شن إتوقع سان صدافة سكولا أوفي على قبل كوي بري محكوي على مجال ذي وحيقول دورت عن جامعة عن كيني أما جامعة إسلامية هاتو أما جامعة مادية هاتو سكولا له عن هرمري اللي يرى عن هرمري أو شق عن شقالي وقدام بين إن أنا شغال مر بيه علماء عن قرب النقضي ودين إسلام كمدارسة مركي اللي دورنا أي مجال هذا جارس وحيل له شن مدارس وثانوية بانت صدن يلح مدارس أي كلسن وحقد لسن جامعة كريو إسلامية وحقد لسن كل يد عافماتك كل يد تعلنتك كل يد فرمرك فرت وحقد كوبرتان أما كابنتا أما برامي وحان مشى أنا وعي صدرتان سومالي قلك استا ودون كدقن كذا هيامو مبدأ أن مدي نبت قليلة مركا لكن سؤال شهر هذا نوع سوق جابي لكن وحرة ما أنت ما عندك هين إن أتقتو الحمد لله مركا نحن لبنان نقول الله بدو كنا ضبطي برا ما كانوا حان هين كوي تمن نحن لبنان سومالي ما أنت وحان هاي صدن يلبا إلها محلة تصدق قبل عن ودهن كلنا هاي وحان كلنا هاي دور إيه صدن نحن لبنان قرية سنة كإيو يأكل كبرا ما waxaan ku leenahay wasiirra waxaan ku leenahay xogaya joogta 10 sano hada aan soo dhaafnay horumarkaanaga xagga dhaqaale xagga dawlad xagga gobolkaanaga ilaahay ma hadle kor u kacay marka hada waxaan nagu tilmaamayaa inaan nahay qolada 3 afraad waliba iyadoo gabdhaha Soomaalida ay dhageysanayaan ayako iga raali ah waxaan deegaanka magaalada Garissa ee ragga waxaan ku dhahaa waa inay haween fara badan guursadaan wadankan waxaa lagu tartamaa cadada tiradadka maga tirakoob la sameyn doona sanad soo socdo waxaan rabnaa ummada Soomaalida markay u yartahay inaan mar number 2 ama number 3 inaan galno
سيفا كينيا أنا ولا وريجنو سيفا ها وأنا جورس وأنا جورك استا تمن عنو تشان تمن عنو لقول الله وأنا ودك أنا وريجنو أو إله دو محلي إله دو يره دو أنا ماشي لو جارو لبا تصل هذا كبعدي له الويل سومالي أو ودك أنا مدحوينك إيه ما شاء الله هذا لكن حزبي أنا عن لسايا دور رشاد من إن شاء الله وحرمنا أنا أول لينه مدحوينك وحوينك ويليام روتو ننحور دقته نن سومالي ذا جربوه ومدحوينها جربوه مركانية مدحوينها وحرمنا دور شدة بينا مشرح أنا ونقضوا حزبي أنا وكسو استوى ونقضوا مدن ويليام روتو وهذا مدحوينك حقينك أدب دوم هات سنتهاي أنت أيام نقودهم كسو جب جبيني نوريسك تضباطك أو مانت أو مرتي نوجو أها hogamiyaha akhlabiyada baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo aanu ku booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta baarlamaanka ee dalka mar labaad iyo mar saddexaad Aadan Barre waad mahadsantahay